بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنا وناكسن صاحب يال مر والبو آد كسو قنتيهين كسو دوادة برامج كياني دبك هضل قيبتن هدو ربي إدمو وحين كفلن قين دونا قد أهان دولة ديغان كالصومالي دا وكاسو عدو ديار قرو وقي لو قطة لقالي دورة شادة بري هالكاسي كاقب سومي دونتا هدو قيبتن وحين كفلن قين دونا هبك اودي عدونتو إيا أحزاب تيكا قيب قالي دونا وحا قيبتن إقلا قيب قادان دونا وريا إلكعسي سو نقشو ناكسن adoo maasanta hadraawi dawaashan salaamayna gudahan diyanka Soomaalida ee waxa ka socda ee diyaar garow hoogan oo loogu talagalay ee doorashada birri ka qabsameysa ee deegaanada kala duwan ee dowladanka Soomaalida ee gobo far badan ba jira oo kamid ah gobolada kala duwan ee diyanka Soomaalida oo loo asteeyay in waxa weey goob doorashooyinkii ay dadku codkooda ay ka dhiiban lahaayeen ee sida xisbiga PP ee deegaanka hadda xukuma uu sheegay dad badan oo malaayiin ah ayaa doorashadan isu diwaan gareeyay waxaana doorashadan lagu wadaa in ay ku dhacdo jawi wanaagsan oo nabadgelyo oo xasiloon doorashadan marka berri oo taariikhdu ay ku beegan tahay 20ka bisha September aragtida 30ka bisha September 2022 oo khamiis ah ayaa deegaankaasi doorashada ay ka qabsameysa sidoo kale taariikhda Ethiopia marka la fiiriyo bisha maskaram oo ah bisha koobaad 20keeda oo barri ku beegan sanadka 2014ka ayaa doorashadan ay dhacaysa maadaama doorashadan ay dhawr jeer dib u dhacday oo markaan fiirino bisha June ayaa lagu waday in doorashada gudahaanba Ethiopia ay ka dhacdo laakiin xisbiyada mucaaradka oo iyagu markaasii cabashooyin geeyay gudiga doorashooyinka ama u geeyay markaasii ay ka cabanayeen xisbiga talada haya ayaa dhawr jeer dib loogu dhigay doorashadii mar waxa rabay August inay qabsanto dib bi hadana u dhacay September 6-deedii baa lagu waday hadana September 7-keedii ayaa markala laga dhigay marka bishii June bil loogaadina Ethiopia in badan oo kamid ah doorashooyinkii waa ay ka dhaceen hada doorashadu meelaha ay ka dhacayso waa deegaanka Soomaalida guud ahaan oo meelna maartay aanaysan laga reebaynin wax horay uga dhacayna aysan jirin shucuubta konfaraad qayb ka mid ah iyo sidoo kale hareerida waxaan meesha ku jirin deegaanka Tigreega dagaal ka socdo oo iyagu doorashada Ethiopia oo markaasii xanuunkan halista oo awgi dib loogu dhigay iyagu doorasho qabsaday bishii September sanadkii la soo dhaafay ee 2020 taas oo sii xoojisay khilaafkii iyo muranka u dhaxeeyay iyaga iyo xukuumadda Abiy Ahmed kadibna waxa way isu bedeshay dagaalka canka hadal ahaa oo muddo sanad ku dhow socday marka doorashadan dhowr jeer hore ay deegaanka Soomaalida ay dib u dhacday haddase waxa way ugu dambeyntii berri oo khamiis ah bishii September sodon ay tahay bisha maskaram ee koobaad ee sanadka waxa way 2014 ee Ethiopiana ay 20 tahay ayay gudahan deegaankaasi doorashooyinkaasi looga dareeraya deegaankuna waa nabad oo wax dhibaato ma jirto marka waxa lagu wadaa in jawi wanaagsan oo waxa weeye xasiloon oo nabadgelyaha in doorashada ay ku qabsanto waxaana deegaanka aad looga dareemayaa maanta diyaar garowgii ugu dambeeyay oo waxa weeye musharaxiinta kala duwanaa ee xisbiyada waxa weeye gaar ahaan xisbiga PP oo kaleeto oo cidii xisbiga hadda ugu weyn ee ugu saameynta badan deegaanka waxa weeye ay ku aadayaan gobolada iyo deegaanada kala duwan iyo gaar ahaan xubnaha musharaxiinta goobaha ay ka sharaxnaayeen iyo abaabul xoogan oo dadka ay ka codsanayaan in ay berri maarata ay si waxa weeye meeqaam sare leh ama maartay si ballaaran ama tiro badan inay ku soo baxaan si maartay codkooda ay u dhiibtaan waa ilka caadada maasantahay imisa xisbi ayaa ku tartamaya doorashada dowladeenka aad maasantahay marka la fiiriyo markii hore waxaa jiray ilaa 4 xisbi 3 xisbi oo mucaarad ah iyo xisbi xaakimka PP 3 xisbi ee mucaaradka waa ONLF FEB iyo sidoo kale Azema oo de xagan axmaarada kuwa xag jirka waliba iyaga waxa weeye dhankooda ka yimaade oo xubno kooban oo Soomaali ah ay u sharaxnaayeen xisbiyada mucaaradka waa kuwii doorashada qaadacay ONLF baa ugu dambeysay oo waxa weeye bishan hadda bilowgeedii ayay qaadaceen kadib shirar isdaba joog ah oo ay ku yeesheen magaalada Jigjiga xisbiyada mucaaradka qaadacada doorashada iyo inay ka biyadidaan waxay u sababeeyeen in doorashada aysan si xor iyo xalaal u dhacayn isla markaana xisbiga PP kaararkii waxa weeye codbixinta iyagu ay xadeen sunduuqyana ay ku shubteen isla markaana aysan geli karin xisbiyada mucaaradka doorasho aysan ogeyn waxa ka soo baxaya laakiin ay waxa weeye qiyaasayaan in waxa weeye PP ay ku guuleysanayso mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka cabashooyinkaas dhowr jeer bay geeyeen waxa weeye gudiga doorashooyinka Ethiopia ay u geeyeen ee NEB waxba laga qabtay oo deegaanada qaar waa lagu celiyay la weeyto kaararkii codbixinta ayaa dib loo qaatay maadaama xisbigu
gudiga doorashooyinka ay sheegeen in lagu sameeyay waxa weeye dib u habeyn iyo saxitaan maadaama xisbiyada mucaaradka ay waxa weeye cabasho ka keenayaan laakiin xisbiyada mucaaradka taa wali way u cuntay weeydi kadibna dhamaantood way qaadacaan hadda doorashada waxa ku tartamaya waxa ugu tunweyn waa xisbiga BBA xisbul haakimka waxa soo raaca musharaxiin fara ku tirsa oo madax banaan kuwaas oo doorashada ka qayb galaya marka gudahaan marka la fiiriyo xisbiga BBA baa lagu wadaa doorashadan saadaashii ay tahay inuu ku soo baxo maadaama aysan jirin xisbiya adag iyo musharaxiin adag oo waxa weeye doorashadan tartan adag la galay waxa la qiyaasayaa saadaashu 100% xisbiga BBA inuu ku soo bixi doono doorashada gudiga doorashooyinka maal dhawayto waxa la weydiiyay markii onlife ugu dambeysay ay doorashada qaadacday bal saameynta doorashada ay ku yeelan karto waxa way qaadacada xisaabta mucaaradka ee deegaanka Soomaalida gudiga doorashooyinka xubno waxay sheegeen inaysan jirin haba yaraatay wax saameyna oo qaadacada gudiyada doorashooyinka ay ku yeelanayso doorashada iyo qabsoomidooda iyo waliba xilliga lagu talagalay inay qabsato saa daraadeed doorashadan waxa way hadda gudiga doorashooyinka way ka go'nayd in ay xilligan ay ku dhacdo bari ayaana maartay la qabanaya meel dhaweytan oo lahii ayaa la soo gabagabeeyay deegaanka marka la fiiriyo waxay xisbiga BBA iyo waliba xubnaha dawladda ay dadka shalay ila maanta ay u dirayaan fariimo ogeysiis ah oo dadka lagu boorinayo laguna loogana codsanayo laguna dhiirigelinayo inay bari waxa weeye ay si ballaaran ay u soo baxaan si doorashada ay codkooda ay u dhiibtaan isla markaana ay u dhiiay qayb uga noqdaan doorashada oo ay u soo doortaan xubnaha waxa weeye musharaxiinta waxa weeye deegaanka dhowrka sano ee soo socota waxa weeye ku matali doona shacabka deegaanka ba taa ilkacsanaad u maasan tahay ma la oran karaa gudiga doorashooyinka way ka gaabiyeen in ay xaliyaan ama tabashooyinka ay qabaan axsaabta mucaaradka wallaahi gudiga doorashada marka la fiiriyo xisbiyada mucaaradka marar badan bay cabashooyin u geysteen taa marka waxay keentay in doorashadii deegaanka Soomaalida tii Itoobiya kale xataa laga reebo oo dhowr jeer waxa weeye dib loo dhigo intaana waxa weeye cabashooyinkii ay geynayeen ayay ku imaaneysay gudiga doorashooyinka Maxamed Talaabooyin uu qaaday in ay waxa weeye saxday meelo kamid aha goob doorashooyinkii ay xisaabta mucaaradka cabashada ka geeyeen ee ku aadanaa in kaararka codbixinta laga shurtay saasay la mid ah dawladda mas-uuliyiin ka mid ah deegaanka Soomaalida waxay sheegeen iyaga latikooda in cabashooyin fara badan iyaguna ay geeyeen waxa weeye gudiga doorashooyinka ay u geeyeen oo xisaabta mucaaradka iyo qaabka wax wadaan iyo waliba waxyaabo kale oo tallaabooyin kale iyo waxyaabo iyaga markaa ay u arkeen inaysan ku qancaynin xisbiga PP waxay sheegeen marka xisbiga PP iyaga in ay ku kalsoon yihiin mar walba go'aanka iyo waxa ka soo baxa gudiga doorashooyinka laakiin dhinaca kaleta ay ahayd in ay maartay aqbalaan maadaama goob doorashooyinkii qaarkood dib loogu celiyay diiwaangelintii oo kaararkii dib loo qaatay marka gudiga doorashooyinka de kulliiba iyaga ayay u talaa talaabada ay qaadeen iyo inay ka gaabiyaan iyo in kale anagu waxa weeye dama xaqiijin kara laakiin kulliiba talaabooyin ay qaadeen ayaa jiray oo ay ku saxayeen meela ay xisbiga xisaabta mucaaradka ay cabasho ka geeyeen oo kaararka codbixinta dib loogu maarta celiyay laakiin marka la fiiriyo Itoobiya sida caadada ah kolba wadanka xisbiga maamula ayaa doorashada ku guuleysta marka qofka xisbigaasi weyn ee wadanka maarta marka maamulaya la tartamayana waxa uu muhiim ah in uu waaqaca iyo maarta meesha Itoobiya joogto iyo wixii ay soo martay iyo sida ay tahay iyo dhaqanka Itoobiya eelada inuu fahmo ayaa fiican marka ama sida wixii markaas socda inuu qofku uu doodob qayb uga noqdo ama inuu banaanka ka jago labada umid weey laakiin waxa iska caadaha kulba xisbiga markaas wadanka maamulaya in doorashada isagu uu ku guuleysto daawoodi iyo dawladdi iyo maaratay dhaqaalahina isaga ayaa gacanta ku haya waa tahay ilka suwaad oo maasan tahay ugu dambeyn markii la fiiriyo geeska Afrika sida Soomaaliya Eritrea Djibouti iyo Suudaan ba hadii aan ku darno markay noqoto in dadku ay doortaan in hoggaamiyasha ay doonayaan kuma wanaagsano oo wadamadan muddooyin aad u fogaa 18 sano kama dhicin wax doorasho qof iyo cadan waa sidee wacyiga iyo ogaalka Soomaalida ku nool dowladdeenka horta marka ay noqoto doorashada marka la dhaho de Soomaalidu waxay un qayb ka tahay oo ay raacaan nidaamka Itoobiya ka jira markii hore markaad fiiriso hadda xisbi BBA loo abi uu sameeyay yaa wadanka waxa weeye majaraha u haya Soomaaliduna xisbi haakimka deegaanka xisbigaabo de qayb ka yahay horay markii loo fiiriyo EBRDF xisbi dhig jiray wajir Itoobiya ka tilinay oo dhowr qoomiyadood ay ku midaysnaayeen iyaga doorashada uu guuleysan diray xisbigaana dabajaraha waxa uu hayaa TPLF TPLF waxa uu farac kamid ah EBRDF ayay ahayd laakiin iyada ayaa sameysay dhowr qoomiyad oo tira kooban
ayaa ma arkay qayb ka Soomaalida markaa miin ku jirin xisbiga gooni oo Soomaaliya ay lahayn laakiin doorashada nidaamka Itoobiya uga dhacayso si la mid ah bay deegaanka Soomaalida ay uga dhacayso haddana sidii si la mid ah way laakiin hadda xisbiga BB Soomaalidi qayb ka tahay oo xisbiga xaakimka wadanka maamulo ah oo abiyi uu sameeyay inkastoo de abiyi laftigiisu de EBRF iyo TPLF waxa weeye arday ay soo barbaariyeen oo wax soo baleen uu yahay haddana maadaama xisbigii hore uu magaci ka bedelay oo xisbi kale uu sameeyay Soomaalida hadda waxay soo arkaan inay qayb ka yihiin waxa weeye xisbigan hadda wadanka maamulo ee BB abi uu sameeyay waaqaca Soomaalida ee Itoobiya iyo doorashooyinkana de kololba Soomaalidu Itoobiya bay hoos joogan oo dad maartay gumeys koosnol way marka nidaamka Itoobiya ay u socota iyo qaabka wax loo dooranayo qaab la mid ah umba iyaguna waxa weeye waxu doortaan oo waxa weeye ay codka u dhiibtaan oo waxa weeye waaqac iyo xaaladda marka Itoobiya ku jirto mid la mid ah ba iyaguna ay ku jiraan marka waxay kaga bedelay yihiin ma jirto marka waan deey meesha Itoobiya weeye dadkuna waxa weeye Itoobiya bay hoos joogan oo waa dad gumeysi isaga jira wixii marka loo soo hagaajiyo ee loo soo waxay umba maartay iska qaataan oo sida kaneenka ay u liqaan ee Eritrean ayada doorasho kama wadaacdo oo waxa weeye siyaasada fowrki umba maartay iska haysta ee laakiin dhanka dimuqraadiyadda marka la dhaho hadda wadanka Kenya oo kale tee yaa wax laga dayn kara oo 5 sano mar doorasho la qabto Itoobiya inta sano hadda ay jirto waxa weeye aad bay badanta haddana 6 doorasho oo kaliya ayaa la qabtay tan baa doorashadii lixaad ah adireem kartaa marka wadan intaas oo sano oo qarni jiray haddana waxa weeye 6 doorasho oo kaliya la qabtay waa dareemi kartaa marka ma jiraan marka dawladda si dimuqraadi ah intii doorasho u dhacdo xilka isugu wareejiyay ma jiraan qof baa yimaada ama dawlad baa yimaada ama nidaam baa yimaada soo u wada iyo waxa weeye dhici culays iyo cadaalad ku yimaada awgi kooxba marka kooxdi marka riday ee waxa weeye kooxdi ama dawladda markaas si haysa ka tabarnaatay yaa xilki qaban tiiba hadana wadi tiiba hadana tokol ilaa ku salid waal ridi marka noocaas qoriso dhiib kama jiraba wax qoriso dhiib dhaw doorashooyin aha oo dawladda si dimuqraadi ah xilka kula wareegan inta weligaa meen ka dhaceen xoog baa lagu kala wareegaa kadibna nidaamka imaadan baa si haysta doorasho nooc soo markaa rabo qabtaa isagana tokol ilaa ku salida oo rida tiiba timaada taas Itoobiya ku soo jirtay marka nidaamka umbay waxa weeye shucuubta Itoobiya ee kala duwan ay la qabsadeen marka doorasho dhacaysan nidaamka u maart umbay u hoggaansamaan dadka Itoobiya ka ah waxa weeye kala duwan ee qoomiyadaha kala duwan ahna waa dad inta badan lagu yaqaano mar walba in heeriyada iyo qofka markaasi masuulka ka aha ee waxa weeye markaasi wadanka waxa weeye hoggaamiye inay u hoggaansamaan oo ay raacaan laakiin aysan jirin waxa weeye ilbaxnimo iyo maartay higsi iyo mustaqbal fog oo dadku maartay ay leeyihiin waa dad mar gumeysi isaga soo jiray wixii loo akhriyay iyo wixii la baray iyo wixii loo yeeri kaliya ayay qaataan dad wax fahansanba ma ahan adduunka xitaa maartay markaad fiirso waxa laasa lama ma socdaan ba adduunka lama la jaan qaadi karaan dadku aad bay maartay isaga dambeeyaan Itoobiya marka la dhaho marka nidaamka markaas maamulka iyo dawladda markaas haysa ay u jeexdo umbe shacabkuna waxa weeye ay raacda tusaale hadda qofka miyiga xoolaha ku dhaqdo lodo kale ta marka oo mantahay qofka lodo iska le ee wada ee ceelka u wada isaga ayay raacda way garanaysa isaga ayay raacda maadaama ceelku uu ku wado halka isaga uu maro markuu hor socdo bay marta dadka waxa weeye shucuubta kala duwan ee Itoobiya ku hasnool noocaas weeye hoggaanka wadanka maamulaya meeshu u maro ee shacabku ay maraan ma dhahan xageen noo wadaa xageen noo jiheenaysa meesha noo wada meel wanaagsana anaga fikirka ma qabna qaabkan arbta yaa rabnaa inaan noo hoggaamiso ma dhahan halka marka iyaga loo wado ee hoggaanka u sarreeya uu wado bay raacaan Soomaalidu dadka bay qayb ka yihiin waxay dawadayaal aad ayuu mahaysan yahay ilka case qaybtan intaas ayaan ku soo gabagabeynayna intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tageynaa sidaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.